kulankan ay isugu yimaadeen maamulka degmooyinka dhuusamo reeb gurceel iyo mataban ayaa waxa uu ka dhacay degmada gurceel waxana ka qayb galay madax xukuumadda dowlad goboleedka galmudug doktor sheekh shaakir waxana looga hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale u diyaargarowga gogosha dib u heshiisiinta galmudug gudoomiyaha degmada gurceel cabdullaahi maxamed beenta ayaa ka warbixiyay kulankii sidoo kale waxyaabaha looga hadlay kulankaasi bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وحد دقمدة قرعيل كدعى الشر أو شر قدومنا أي مدى حكومة دولة قبليات كقل مدوك دكتور شيخ محمد شاكر على حسن أو قبتشوكا أو قدوميا قبل كقل قدود شركة أو يسوي مادين دقموين كقل مدوك قيبا كمدة سيدا مامل كدقمدة متبان مامل كدقمدة اندوس مربع عاصمة دقل مدوك مامل كدقمدة قرعيل مامل كدقمدة قريتشير qad qad iyo degmooyin kale ee shirkaas wuxuu ku saabsanaay dhowr qodob oo la iska xog wareysanayay dhinaca horumarinta deegaanka deegaanada galmudug iyo sidoo kale xaaladaha abni ee deegaanada galmudug sidoo kale shirka waxaa looga hadlay shirka dib u heshiisiinta oo ka dhacaya caasimada dowlad goboleedka galmudug iyo soo dhaweynta wufuudda imaanaysa sidii looga qayb qaadan lahaay runtii shirkaas oo ku soo dhammaaday sidii loo baahnaay waxaa shirka laga soo saaray in hay-adaha abniga maamulka iyo shacabweynaha ay ka wada qayb qaataan dhammaantood xaaladaha abni ee deegaanka waxaa sidoo kale ka soo baxday in ay dhinaca horumarinta deegaanada laga wada qayb qaato sidii deegaanada horumarintooda hore loogu sii wadin lahaay waxaa sidoo kale ka soo baxay shirka in wufuudda imaanaysa caasimada dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeb si wada ajir ah ay degmooyinka galmudug uga wada qayb qaataan soo dhaweynta si fiicanna loo soo dhaweeyo wufuudda imaanaysa dhammaanna sidii galmudug dhammaystiran loo dhisi lahaay laga wada qayb qaato gacmahana laysu qabsado wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug ayaa shalay gaaray degmada gurceel ee bartamaha dalka soomaaliya maxamed toone ciilaw wararka telefishinka star degmada gurceel bartamaha dalka soomaaliya galmudug